tabaalaysannahay, waa abaarsannahay. Meesha waxaan u joognaa dad iyo duunyaan wax sii jirnay. Abaarta awgeed xoolihii waa ay ka dhammaadeen, haddana dadkii ayaa halis ku jira, kuwaasi oo ku nool deegaanka Galo oo qiyaastii dhinaca bari 30 kiiloomitir kaga beegan magaalada Dhuusamareed ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dadna Soomaalinimo wax ku baxshaa. Waxa ay ka mid yihiin kumanaanka qof oo ay saameysay abaarta ku dhufatay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee maamulkaasi. Waxa ayna ka mid yihiin shacabka aanan meelna uga bixin deegaanka. Qaarkood xoolihii ayaa ka dhammaaday, halka kuwo kalena ay intii u hartay ay la'yihiin meel ay la aadaan. Shacabkan ku nool deegaanka Galo ayaa sheegay in ay u baahan yihiin booyado biyo ah maadaama ay haysato biyo la'aan xoogan, iyagoona baaq u diray dowladda dhexe iyo kan maamulka Galmudug. Xoolihii way liitaan, haddeer baaba bay bilaabeen. Dadka meeshan ku nool tuuladan iyo deegaamada ku dhow xoolo dhaqata bay ahaayeen. Wax xoolo ka soo gala maahana, wax kale sooma ay geli jirin. Xoolihii baaba bay bilaabeen. Haddii xooluhu baaba'aanna dadkabaa ku xiga. Annagu waxaan rabnaa inaan cabasho ka dirno dadkaas baaba'an baaba'ay raba, duunyadoodiina baaba'aday. Ciddii wax ku tari karta ama wax u qaba karta na inay caawisa looga baahan yahay. Dadkii marka xoolaha ku noola hilib iyo haruub xoolaha ku noola waxay hayaan male, waxay hayaan male. Dadkaas baaba u asma daba jooga. Waxaan rabnaa marka dadka walaalayaal inaad naga soo gaartaa, nalaga gudbiyo gobollada, gobol nalaga gudbiyo, hay-adaha nalaga gudbiyo, sina naloo soo degdego. Meeshaan waa lagu abaaraysan yahay. Islaanka wax dadka wax baxsha, bini'aadannimo dadaa wax ku baxsha, dadna Soomaalinimo wax ku baxsha, dadka bini'aadannimada ku raba. Waxaan rabnaa in loola gudbiyo bini'aadannimo wax nala ku siiyo, dadka Soomaali wax ku baxsha in loo gudbiyo Soomaalinimada wax nala ku siiyo, dadka wax sadaqaysta oo ayagu Ilaahay wejigiisa dhigta in loo gudbiyo wax nala ku siiyo. Waa tabaalaysannahay, waa abaarsannahay. Meesha waxaan u joognaa dad iyo duunyaan wax sii jirnay, Ilaahayaa wax sii jiray. Madarna waayahan ma aanaan helin, madarna ma aanaan helin 7 bilood. Arugu ma korqoyin, geelu ma korqoyin, lo' wixii joogaa ma korqoyin. Baaba'bay bilaabeen, markay baaba' bilaabeenna dadkiina waa ku xiga. Shamis Cabdi Geeti, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.